kulanti wacan oo wanaagsan daawada la dhigaysta halka soo dhawaada barnaamijkii xog doonaad kala socoteen bishka youtube-ka caasimadda channel waxaa idiin soo jeedin anigoo ah warreer mooha taariikhuna waxa ku beegan tahay 4/11/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg fila soomaaliya oo ciidan gaar ah u dirtay dhusamare si ay sheekh shaakir usoo qabtaan sidoo kale intuu barnaamijkeenna xog doon socdo waxaad ku maqli doontaan askar ka tirsanaa ciidamada dowladda oo lagu dilay degmada buleburde ee gobolka hiiraan sidoo kale intuu barnaamijkeenna xog doon socdo waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha koonfur galbeed oo kulamo ka wada degmada baraawe qodobadaasi qodobo kale xiiso leh aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeenna xog doon iminkana ku soo rwaada sigiyo faahfaahsan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada baraawe ee gobolka shabeellaha hoose isaga oo kala hadlay arrimo dhowr ah kulanka ayaa odayaasha dhaqanka waxa ay madaxweynaha lafta gareen u gudbiyeen xaaladaha kala duwan ee ka jira degmada iyaga oo ka codsaday in maamulka uu wax ka qabto madaxweynaha lafta gareen ayaa sheegay in cabashada ay qabaan odayaasha dhaqanka uu wax ka qaban doono islamarkaana xubnaha golaha wasiirada koonfur galbeed uu la wadaagi doono sidoo kale waxa uu sheegay in la dardargelin doono howlaha amniga ee degmada islamarkaana ciidamada dowladda looga baahan yahay inay howlgallo kala duwan oo ka dhan ah al-shabaab ka fuliyaan deegaanada hoostaga baraawe si ay uga saaraan waa tahay daawada dhegeystayaal welina waxaan ku gudujirnaa qaybihii hore barnaamijkeenna xog doon iminkana qodobka xiga uu noqonaya wararka naga soo gaaraya degmada buuleburde ee gobolka hiiraan ayaa ku warramayana xalay askar ka tirsanaa ciidamada dowladda lagu dilay dowladka degmadaasi kadib markii ay weeraro gaadmo ah kusoo qaadeen dagaalyahano ka tirsan ururka al-shabaab askarta la dilay oo laba ahaa islamarkaana ka tirsanaa militariga soomaaliya ayaa la sheegay inay ilaalo ka hayeen ceel biyood laga qodayo dowladka magaalada buuleburde ee gobolka hiiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaas ayaa warbaahintu xaqiijiyay in dilka askartaasi ay fuliyeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab kadibna ay goobta isaga baxsadeen sidoo kale xubnaha aan la hadalnay ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee dowladda ay ku raajoogaan raggii ka dambeeyey dhacdadaasi islamarkaana ay haatan baaritaano xoogan ka wadaan qaybo ka mid ah degmada buleburde ammaanka degmadan ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid aad looga dheerinayo waxaana weeraro iyo dil la qorshaysan ka fulinayay dagaalyahanada al-shabaab ee weli ku xoogan gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya ciidamada dowladda iyo kuwa amison ayaa dhankooda gobolka ka wada howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo al-shabaab looga saaray oo deegaanada ay heystaan waa tahay daawada dhegeysta welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenna xog doon iminkana xasan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka madaxtooyada soomaaliya ayaa dirtay ciidamo badan oo ah kuwa sida gaarka ah loo tababaray sida la xaqiijiyey ciidankaas ayaa waxay howlgallo gaar ah ka samayn doonaan magaalooyin kala duwan ee dowlad goboleedka galmudug sida aan xogta ku hayno amarka la siiyey ciidanka ayaa ah inay nolosha kusoo qabtaan sheekh shaakir tallaabadan ayaa imaanaysa xilli xiisad siyaasadeed oo culus ay ka dhex qaraxday dowladda federaalka iyo ahlu sunna khilaafka ayaa waxaa aad looga cabsi qabaa inuu dagaal isku bedelo waxaana xusid mudan in sheekh shaakir uu horey uga digay isku day ee dowladda ku doonayso in la qaarijiyo isaga askarta la dira ayaa ka dambeysay markii ay fashil kusoo dhammaadeen dadaallo ay dowladdu waday oo ku saabsan maamul dhisida galmudug iyo qaboojinta xiisadda siyaasadeed ee labada dhinac waa tahay daawada dhegeysta waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena xog doon iminkana waxaan warbixin ka keenaa xilka qaadista xildhibaan mucaarad ah oo xiisad badan abuurtay iyo sharci yaqaan maxamuud saciid cabdi oo ka mid ah garyaqaanada puntland oo ka hadlaya waa tan warbixin ku saabsan niyahow horta golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta ama xeer dejinta ee puntland mudanuhuna waa xildhibaan ka tirsan maxaa ku yidhaahdaa ee golaha wakiilada madaxweynaha ayuu su-aal weydiiyey su-aalo isku xixigay oo yacni uu sharxaad ka bixiyey oo uu ku dhaliilayo siyaasadiisa iyo maxaa ku yidhahdaa muddada uu xilka hayay waxqabadkii xukuumaddu inuusan ahayn sidii loo baahnaa intaa waxaa dheer in xoogaa hadallo yacni ay daabsadeen madaxweynaha iyo xildhibaanku marka golaha wakiiladu yacni waa awooddii shacabka xukuumadda waa la xisaabtami karaan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka cid kasta oo waxa weeyaan laamaha dowladda ka tirsan oo la xisaabtami karaan su-aalna weydiin karaanin marka xildhibaanadu hadda xasaanad bay leeyihiin golahooda markay joogaan oo kalfadhigu furan yahay qaabka su-aal weydiinta xoogaa yacni waa siiqada su-aasha laysu weydiinayo waa lagu kala dhuwaraan karaa laakiin ra'yiga yacni xildhibaanku fikirka uu qabo waxaa laga yaabaa xoogaa siyaasiyan in xukuumaddu qaabka ay wax u wado isaga xildhibaan ahaan isagoo dee magacii xildhibaan wata laakiin fikir ahaan xoogaa siyaasadda qaabka xukuumaddu wuxu wado waa ka duwanaan karaayo wuu ka fikir duwanaan karaa oo xukuumadda markaa jirtaa xildhibaanada mucaaradna way ku yeelan kartaa maayidna way ku yeelan kartaa laakiin xildhibaanka hadalkiisu lixdii bisha wuxuu ekaa xoogaa xildhibaan yacni dhaliilsan qaabka hadda xukuumadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku
يقول لك ما ده دمي سياسات ده دمي تنتهي هاي زي الأخير يعني أرنت يعني رقاب نكون متجسنا كهذا حسنا لما هذا هو رئيسكار رئيسان رقاب متجسوا إن حسنا بلايا قالوا قلنا وكيل لا لا هذا ما بحال لا أنت ورقد بيدرين ولا يهين في أنا دعوت هذا ووشو إيرنا إن دمان كانوا حمصنا إن أنا حسنا بلايا شرقا هذا مركا إنه قام متجسوا هذا هو رئيس هذا هو مدانة كتير سان بلاد بن فلان بلا وكيل لا مركز قطاعنا في الصورة واحد صور رسول الله كل بلادان إن أي حسانة كقطاعان إلى إن أنا بفكرة دائمًا إلى ما أها إن أي حسانة إن حلبان كاس وحوي أنا كده البيت كلام أو تحوي حلبان كمرج حسانة بلاد زاوية وإن الله هي يعني كيش قلص وكجلاي قرن كبدن تلال يبتك ينحب ولا هذاي وحلوات لما تدعي الرأي من حوالها ومبوك الرأي الديوان هذي أنا أقدر وحكة لها وأتدي كرتان حوالها الله يعني إن إلها ودها هي مساجد بالله يكون وضيئي فلا مالها إن لقاك أخوة وركيسة هذا كرتان لكن والله حوالها محتمل إشتد بإنكرا أو مانتح الدمان قرام ووضن كالحوليان قلها وكل الله كتفن أنا من حسان الله قادة كرائلة معها aan waxa ku jira hadallada dabcan ee dadka marka la eego darayga dadweynaha ay xigeenayaan inuu yiri Puntland waxa uu burburtay amaan ahaan dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan arimahaasi macnaha Puntland inay xalaqayaan dadkeedu burbureen oo kale ma muddo ma ku mutaysan kara saaku ugu sheegay yani ninku waa xildhibaan oo ka tirsan baha wakiilada yani raayigiisa shakhsiga ah wa cabiray waana deesida ay isaga la tahay dad badan baa laga yaabaa inay keen xajana sheegay leena meesha saal madaxweyne ka weydiyaan ama dad kale oo shacab ah haday doonaan taa misan waxaan misana marka xogaa raayigaas inuu yahay raayi indhibaanku su'aal xukuumadda ama madaxweynaha soo jiidatana uu weydiin karaa su'aal uu san madaxweynuhu marka ku qaracsanayna ama uu san ku faraxsanayna sida dadka inta badan dhacda uu weydiin karaa marka hadalana waa la isdhaafsan karaa meeshii waa goolihii yaani dadka raayigooda lagu matalayay marka yaani marna hadal naxariis leh iyo in si fudud la isaga helo aan malaynayaa in soo madaxweynaha markii ka sugeen aad iyo aad marka ugu dambeyntii dabcan baarlamaanku iyaga xeer dejintii wadanka oo shuruucda wadanka uu ku shaqeeyo dhanba ee golaha baarlamaanka ka yimaadaan waa xafidsan yihiin hadii baarlamaanku u arkaan warqada xeer ilaalinta iyo waxyaabaha ay ka hadlaysay inay sharci darro tahay maxaa la gudboonayaa maxay qaadi karaan talaabada oo talaabo kale ma ay qaadi karaan inuu ay diidanin oo warqad kale soo saaro gudoomiyaha baarlamaanku oo yiraahdo baarlamaanku waa ay diideen warqada xeer ilaalinta inta uu buu sameyn karaa laakiin talaabo kale oo yaani وقالت حرام مشروع مد شرعي يمسخ في مد مشروع وحاسة واجب كيس بدون البرلمان هو إن وبرلمان كأول بدو أطيب حير لالي سو أطري وحسان الدا حلبان دون كتابان حلبان كاف ين الجيدان هدي أي جيدان هذا وقريه كله كيده وين haddii ba hada aad u aragto adigu haddii inuu san dambi weyn hayn xildhibaan lagu eedeynayo oo xildhibaanka dadka xasaanada leh waan xataa in la baaro ay san sharci ugu ogoleen dadka shacabka ah maxay filan karaan ee kale oo laga yaabo in dawladda kale ay doonan karaan ama media ka hadli karaan walaa dadka shacabka nafarkooda arintaas ku kala raaciyo duwan oo maanta waxaan akhrinayay wasiidada iyo barnaamijyada iyo arrimaha lagu soo qoro marka dadka shacabka ah ee qayb uga soo dhaweynaysa waxay leeyihiin waa arrin iyo mudan bogaadin iyo talaabo horumar leh qayb waxay leeyihiin waa arrin sharci fiican ku tuna shaqo ah marka waa dareemaysaa iyo xoogaa arrimo siyaasadeed oo yacni si loogu karo ay weyn yahay baa waddanka ka jira marka dadka raayigooda iyo fikirkooda ma binaysna laakiin xeer ilaalintu yacni inay qof eedayso ama xildhibaan ha ahaado ama mas'uul sharciinta laha ahaado ama qof shacab ah ahaado way dhacdaa laakiin markasta cadaaladda iyo in cadaaladda bulshada ka jirta sawir fiican laga bixiyo waa wax u taala yacni maxkamadaha iyo maxkamadda garsoorka
dad badan baa waxay leeyihiin hadda xeerarintu waxay u muuqataa in hay'adaha dawladda oo dabcan kala madax banaana kala awoodahana ama kala madax banaana awoodahan iyo sharci ahaanba aad muddo xeer ee nidaamka garsoorka inay xeerarintu xaqi xukuumadda u xaqlinayso ma jeedaa taas walaal ma oran karo way sidaa sababtoo ah xeerarintu haddii waa xeerka uu bay ilaalisaa sida magacaada ku xusan xeerarintan hadda maantay waa waxay iyaga la tahay in xeerka la sameeyey sida xeerlaaliha maxaa xareed maanta uu sheegay marka yani anuu ma oran karo xeerlaalintu waxay ku milantay ama ay ushan jeesatay dhanka xukuumadda sababto ah arrintaanu hadda wax cadayna ama wax dalil ooma hayo yani inaan iska mala awaalan haddee waa hadal ma noqonaysa waxaan kaloo ku raacin lahaa qadarow yani inta badan baarlamaanka yani hada arrintan waa arrin ku cusub saaxadda siyaasadda ee Puntland in xildhibaan yani madaxweynaha su-aal weydiiyey la yidhaahdo xasaanad wax laga qaado oo hala maxkamadeeyo isagoo arrintaa kiis looga dhigayo yani waa arrin ku cusub yani waxaan rabaa inaan dadweynaha xusuusiyo in madaxda Puntland hadda ku hay su-aalo yani adag la weydiin jiray oo yani maanta dadkan waxaa loo yeelinayaa in xildhibaanku uu su-aal adag weydiiyey yani madaxweynaha madaxweynuhuna uu si calal uga jawaabay arrintaasna ay ka dambeysay laakiin waxaad usataa inay hadda ka horjiri jirtay in madaxdii hore saalahan cabdiraxmaan farole oo kale xildhibaanada ay su-aalo adag weydiin jireen isaguna markaa uu si adag uga jawaabi jiray cid maxkamad isla tagtay iyo cid yani waxa weeyaane iscaaweysana aysan jiri jirin markasta loo baahan yahay dulqaad iyo in yani golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda iyo yani la isu dulqaato oo fanaasi la isu muujiyo oo haddii su-aalo la isu weydiinayo iyo haddii kale ka ra-yi duwadaado ay noqoto yani loo qaato inay wada shaqeyn iyo waxdhisid ay tahay waa taa dawal digaysanaynta waxaan ku barnaamijka xogdanaad kala socodteen facebook youtube ka caasimada jana fadlan hadii aad facebook subscribe noo saaray sawir bixinayna dambe aad la socoteen maasanidin